saddex iyo toban bishu hadday marayso maalintaasna ay noqoto jamce xaalad cakiran baa soo wajahaysa malaayiin qof oo caalamka ku nool. Mareykanka dhaqaalihiisa maalinta wuxuu waayaa 900 milyan, waayo dadkii ma shaqo tagayaan, qolalkay soo xiranayaan cabsi darteed, ma safrayaan, shirkadii diyaaradaha xafiisyada dhan baa xirmay, ma la raacay, shaqadii baa istaagaysa, suuqii laga soo dukaamaysan jiray dhan. Khaasatan waxay dhaheen hadduu sanadku ku bilaamo maalin axadeed, sanadka bisha ugu horeysa maalinta ugu horeysa ay noqoto axad, laazim bay dhaheen 13 maalin jumca inuu noqdo. Marka loo diyaar garooyay cabsi iyo halis maalinta ilaa ay dhamaan axadaad dhacday iyagoo la xiriirinaya. Dadka qaarna waxay ka sii dareen, waxay dhaheen hadaa maalintaasi mukalaal madow aragtid, halis maalintaadaas waa madow, waa mugdi waay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادا ولاله بركيسن maalinta bishu ay marayso 13 ma ogtahay caalamka dad badan oo ku nool inay u arkaan inay tahay maalintii madoobeyd, maalintii nasiib xumada, maalin cabsi ku abuurtay malaayiin qof oo caalamka ku nool. waa tirada 13 bishu marka ay marayso. sideedaba lambarka 13 malaayiin qof oo caalamka ku nool ma bishaaraysta, khatartuna waxay sii siyaadaa, cabsiduna sii korortaa haddii maalin jumco ah ay tirada 13 bishu ku soo aado. waxaana la sheegaa sanadkii ugu yaraan hal mar inay arrintaasi isku aado oo ay dhacdo, ugu badnaanna 3 jeer. ma ogtahay maalintaas hadday jumco ku beeganto tiradu ay marayso bisha 13 in maalinta uu dhaqaalaha Mareykanku waayo 900 milyan oo dollar. caadi ma aha. waxaa la sheegay boqolkiiba 10 dadka meesha iskugu imaada inay maalintaasi aad uga cabsadaan. tira aad u weyn waay, yani 10kii qof hal meel yimaada, hal qof baa cabsi ku haysa maalintaas. waa bisha markay marayso 13 hadday ku aado maalin jumco ah, waa maalin nasiib xun. fasirka cilmiyadeed iyo meelahay ka keeneen waa idin la wadaagi doonaa, adigoon degdegin muuqaalkan insha Allah taala dhamayso, markaasaad ogaanaysaa caalamka qarsoonaad oo ogeyn oo dalladii ka saaran tahay inuu jiro. lambarkan sidiisaba 13 lambar la bishaaraysta ma ahan, dadyow badan ay bishaaraystaan. farasiisku ma dhici kartaba qofku inuu dago guri wata lambarka 13. diyaaradaha qaar lambarka 13 kursiga lagama helo, cala tuul markay 12 marayaan 14 bay u boodayaan, ama 12 bay ka dhigayaan ayagoo ka metelay 13. lambarka 13 lagu qoro. isbitaalada qaar ma lahan qol 13 wata ama sariir 13 ma jirto. hoteelada Mareykanka qaybo badan oo kamid ah ma wataan qolka 13. maalin nasiib xun bay ku tiriyaan Talyaanigu. waa arrin faaftay way. bulshooyinka dhaqamada iyo ictiqaadaadka kala duwan, thaqaafooyinka kala duwan waxay keenaysaa dadka qaar inay lambarada qaar ay sharaystaan. hadda tusaale kale Chinese-ku lambarka 17 aad bay u neceb yihiin, lambar geeri la xiriiray ay ka dhigaan. sidoo kale Jabaanku lambarka 9 ma jecla. 13 bishu hadday marayso maalintaasna ay noqoto jamce xaalad cakiran baa soo wajahaysa malaayiin qof oo caalamka ku nool. Mareykanka dhaqaalihiisa maalinta wuxuu waayaa 900 milyan, waayo dadkii ma shaqo tagayaan, qolalkay soo xiranayaan cabsi darteed, ma safrayaan, shirkadii diyaaradaha xafiisyada dhan baa xirmaya, ma la raacay, shaqadii baa istaagaysa, suuqii laga soo dukaamaysan jiray dhan baa istaagaysa. khaasatan waxay dhaheen hadduu sanadku ku bilaamo maalin axadeed, sanadka bisha ugu horeysa maalinta ugu horeysa ay noqoto axad, laazim bay dhaheen 13 maalin jumca inuu noqdo. marka loo diyaar garooyay cabsi iyo halis maalinta ilaa ay dhamaanayso, axadaad dhacday iyagoo la xiriirinaya. haddaba maxaa keenaya dadyow badan haddaad google garaysad maalintaas haddii bisha 13keeda jumco ku aado caalamku see in badan oo kamid uga cabsadaan, adaa yaabaya. waxaas leedahay adduunka bay la kuma noolayno, malaayiin qof oo waxaa jirtaba lambarada iyo waqtiyada qaar ka cabsada. adigaadan hadda ku weydiiyo waxaa laga yaabaa inaad xasuusan tahay maalmo qaar oo dhibaato ku soo martay, oo markaad xasuusatid aad xasuusanaysa dhibkii kugu dhacay, markaasaad maalinta leedahay ilaahu maalintaas oo kale ay soo marsiin. marka dabcigu bini'aadanka noocaas waa yahay. laakiin markii la baaray oo la fiiriyay lambarkan 13 dadku maxay u sharaysteen, waxaa la soo ogaaday arrimaha soo socda. waxay dhaheen wuxuu ka dambeeyaa lambarka 12. lambarka 12 waa lambar xoog badan waay, waa lambar aad loo yaqaan waay, waayo nolosha bini'aadanku ku soo noqnoqda. waxaad arkaysaa 12 saac inay saacaduhu yihiin. sanadku waa 12 bilood. 12 kaani aad buu caalamku u yaqaanaa, waa lambar xoog leh, waa lambar khatar ah.
على طول marka waxay dheen 13 haduu ka dambeeyo nusqaan waaya kii hore ilaa wuxuu ahaa mid xoog badan kani waa nusqaan way waxyaalaha ay ku tacliiliyeen way qaarna waxay ka dhigeen badiiniyan oo kristaanku aaminsan yihiin oo waxay kristaanku aaminsan yihiin maalintii nabiyullaahi ciisa la dilay oo la daldalay inay ahayd maalinta 13aad bishu ay maris qaarna waxay dhaheen cashadii ugu dambeysay nabiyullaahi ciisa xawaariyiintii asxaabtiisa la cunay dadkaasi waxay ka koobnaayeen 12 nabi ciisa 13 ku ahaa kii 13aad safkii laynkii kii 13aad baa qaa'in noqdayo nabiyullaahi ciisa khiyaanay oo dilay oo salbiyay طبعا anagu caqiidaas ma aaminsanin nabiyullaahi ciisa alayhi salaam inuu nool yahay la dilin baan aaminsana qiyaamano imaan doono cadaaladiina uu soo celin doono la dhum yaani qiyaamaha ka hor calaamada u yahay taas anagu ma aaminsan laakiin i'tiqaadaadka ayaga day ku qorteen injiil iyo kutubta bedeleen iyo waxaan ya ahdul qadiim ya ahdul jadid waxyaalahaas ay tilmaamaysan qaarna waxay dhaheen waa maalintii nabiyullaahi aadam iyo xawa mirihii iyo qudaartii geedka Allah ka xarimay ay cuneen qaarna waa ka sifigeen waxay dhaheen waa maalintii qaabil oo haabil dilay qaarna waxay dhaheen waa maalintii doontii nabiyullaahi nuux iyo kooxdii la badbaaday ay badda fuushay macnaha ay alla ku badbaaday maalintii duufaantu dhacday maalintaas dhibaatooyinka ay dhaceen caqiidooyinka iyo mu'taqadaadkaas ay sheegaan oo qaarna taariikhin ayaa ku dhiseen qaarna ay dhahaan 12 buu ka dambeeyaa dabcan 12 haduu lambarkii khatar ay buuxa ahaa 13 wuxuu noqonayaa lambar nasiib xun sharcigeena islaamka lama ogola qofku inuu shay baasaysto yani baasaysiga jihada xun laakiin de baasaysi waxa jira de la ogol yahay oo caadiya meel halis ah oo cidla ah oo mugdi hada soo marisid maxaa niyeysanaysaa yani meeshan waa halis waay waxa kaaga iman kara Soomaa adrees dadaji dhuumo taas waa caadi oo qofku taxadar ku jira waay laakiin albaabkan waagi hore jaahiliyada waxa jirtay qofku markuu hore inuu safro rabo shimbirta subaxa geedka saaran buu yani eriyay haday biido dhinaca midigta u biido safarkiisa waa sax baxaya haday bidixda u ordana safarkiisa waxba ka khaldamay musiiba ku dhici karta markuu iska joogay waxyaalaha noocaas sharcigu ay reebay walidaalka nabigu wuxuu yiri waxaan karaahaysanaya atashaa'um wa hubbu at-tafaa'ul khayr filashada ayaan jeclaysanaya nabigu alayhi salaatu wasalaam maalintii Xudaybiya Quraysh heshiiskii uu la galiyay sallallahu alayhi wasallam Quraysh ninkay soo dirsadeen oo heshiiska u saxiixayay Suhayl baa la dhacay markuu nabigu arkay la wala istiqaana waa dad yani isku deegaan iyo ku dhashay nabigu wuxuu yiri sahula amrukum arrinkiinu haduu sahlana ninka magaciisu ka soo dhanbashay sallallahu alayhi wasallam waxyaalahaas oo dhan waa la ogoliyaa laakiin mu'taqadaad dadku waxa jira ay aaminsan yihiin oo aan laga kareyno taariikh ay dhaxaleen ama buugaag ay dhaxaleen ama riwaayada qisas iyo waxyaalo la alifay oo ay akhriyeen ama dhacdo soo noqnoqotay maalintaas aad bay uga naxan dadku oo ay maalintaas u shareystaan waayo taariikhda quruntii dhaxay quruntii dambaba waxaa la ogaaday dhacdooyin caalamka gilgilay oo masaa'ib badan lahaa inay dhaceen maalinta 13 ay bisha ay mareysay tirada ay mareysay baa la ogaaday hadda anaga marka October 14 la gaaro maxaan xasuusanaa qarixiso baan xasuusanaa marka maxaan dhahnaa waa maalin madow maalinta maxaa soo 14 October hadda adan ku dhax maxaa xasuusanaysaa kumaankumkii qof ee lagu dhibaateeyay qarixi ee soo bixiyay xasuusanaysaa yani dhacdooyinku ay dhacayaan taariikhiyan iyo waqaacidan maalmay leeyihiin tira bisha kamid ay leeyihiin sanad bay leeyihiin waqtiyay leeyihiin marka bili aadanka dabaciga marka arrimaha ku soo noqnoqdaan waxa keenaysa inuu aamino hadda 14 October hadii 14 October dhibaato kala dhacdo marka la soo noqoto mar jiilka naga dambeeyo waxay aaminayaan 14 October inay tahay maalin nasiib xumo maalin musiibo hadda ma dhahayna maalin musiibo ahayd sax maalin musiibo ahayd maalintaas shacabka Soomaaliyeed dadka muslimiinta Soomaaliyeed musiibo ku aha laakiin waxaan uga wadaa hadii qofku maalmaha iyo dhacdooyinka waxa uu fiiriyo ku saabadaynaya inay tahay maalin nasiib xun marka taasay aaminsan yihiin 13 malaayiin bili aadanka oo bashara oo dhulkan ku nool koonkan ku nool baa sharaysta oo aan bixin hadayba jumca ku aadana khatar waayaba guryaha la soo xiraa خلاص أرنتو دموي مركي مالين تابحدو الحمد لله بالله إله وذا نجبت بالي سبحان الله ما قشة ولي مالين تان صدق هي طبعا كبشة هديكو أدو جمعين أي مضبطا شرايستان وقريها أي اسكو صوحران مالين تاسي عبسيدا بدن ولي ما قشة نلاقو ذاك هدات ما قشة dadka qaarna waxay ka sii dareen waxay dhaheen hada maalintaasi mukalaal madow aragtid halis maalintaadaas waa madow waa mugdi waay حتى waxay sharaystaan hadii meel xaflada ay qabaan ama kulan ay qabaan oo 13 dadku yihiin
ولا شريست قف بعد من دونه qof baa dhiman doona sikadiisa ayay aaminayaan marka la markaan 13 dad badan baa sharaystay wali hore ma u maqashay commentigeena golo wadaaga waana baari kartaan dhinaca Google waad weydiin kartaan macluumaad badan oo ka yaabiya ayaad arkaysaa arintaas ku saabsan aad baad mahadsantahay Allah idin xafido barakallahu fiikum